madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa dafray barnaamijka baxnaan oo taakuleyn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danta yar iyadoo oo wajigii koobaad ay ka faa'iideysteen 1.3 bilyan oo qof oo ka mid ah muwaadiniinta soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay xukuumadda dadaalada ay ku bixinayso xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo noolaynta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo ee heer nololeedka iyo dakhliga dalka isagoona tilmaamay in daafurka barnaamijkan uu ku soo aadayo xilli cudurka COVID-19 uu saameeyey nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan ee aan ku daafurayno barnaamijka baxnaano ilaahay baa mahadiskan horta oo na khalqay oo halkan noo suurtagelinaya inaan isugu imaano marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kasoo shaqeeyey barnaamijkan maanta inaan halkan isugu imaano oo aan ku shaacino aan ku daafurno xaalad adag ayuu dalkeenna ku jiraa waa wada ognahay mar walbana inaan ku celcelino oo aan soo helno fursad xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yiraahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan oo markay isu yimaadaan sidaan u kala fogaadaan waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarino oo aan ku caawinayno in aan intaan ka weynayno sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo naxadiday oo runtii naxanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno dad badan aan u yeerno si aan ugu macneyno barnaamijkan iyo marxaladii uu soo maray waxaa noo diiday isu dhowaashaha keeni karto in la kala qaado cudurkan oo ah waxa kaliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yiraahdo in aan yareyno isu imaanshaha in la kala fogaado dadku inaysan istaaban maxaa yeelay saan hore u sheegnayba cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag kadabtagiisu waa dhib badan yahay waa runtii bilaaw wanaagsan wax walbana dee meel bay ka bilowdaan inaan nasiib u wada yeelanay idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda dadkeeda saboolka ah waxay awoodo inay gaarsiiso bil ramadaan ee hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay is dhintay in dowladdu ay u gargaarto ay kaalmo gaarsiiso runtii waxaan oran karaa waa horumar aan gaarnay waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan ku sii darno waxaa laga yaabaa ama intaas aan ugu sii dhowaano waxaa laga yaabaa intaas iyo in ka badan awooddeen inay tahay aan gaari karno waa mar kale waa idin mahadcelinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen ummadda aad u qabateen oo ah in aan daryeelno dadkeenna inaan shacabkeenna daryeelno mar walbana in madaxa nooga jirto ama maskaxda inooga jirto mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqeynayna inay yihiin dadka aan mas-uulka ka nahay ama dadka mas-uuliyadda noo dhiibtay marka hawsha aan laba jibaarno aan shaqeyno insha allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaan gaarno barnaamijkan baxnaano ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaalla dalka iyo deegaanada hoostaga degmooyinkaas iyadoona loo qoondeeyey dadkaasi danta yar taakuleyn dhaqaale oo ah $4 milyan bishiiba wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada siciid warfaa ayaa ka warbixiyey muhiimadda u leeyahay barnaamijkan horta runtii waxaa maanta sharaf noo leh dowladda federaalka Soomaaliyeed aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo maanta noo daahfuray barnaamijka maanta halkan u joogno oo ah daahfurka barnaamijka baxnaano haddii aan wax yar ka taabto baxnaano waa eray soomaaliya
ولجيت كبحنان وحوي ذاتك صبول كا والنقول وعرورت ماموين كعرورت شنصة نكير له وذاتك صبول كا إن إيه دورة دقارته وأمرك جوهريس النظام كان صامر النظام كدورة دين صامرة والدورة دون ذاتك أي يدق عنتي دقاريس وحال رجعنا دونا إن لابد بقوله كونوا غري أو سومالي لاتيني كو ديستريكتية دقمو إكفا إيه إيريس دونتو أو ودنك إن كونر تو كونر إلا عدد لغو قياسي هل دبع 6 مليون وقف إن إكفا إيه إيريس دونتو وان أكتها هادا حارد دان كجرنو عبقا كونفو 19 كا إن دادكي ليري غريها جوغا وغران كتا أما كدادك دي غريها جوغان وحي قبانا يعني ماله marka in dawladdu maanta ay dadkii ay wax la gaareeyso dadkii saboolka ahaa ay lacag cash ay u direyso si ay mintaqaana ay cunto ugu soo gataan waa wax dawladda aad iyo aad maarta in qorshaan wuxuu ka mid yahay qorshaha dawladda ee la dagaalanka yareynta faqriga marka aad baan maantaqaana maanta barnaamijkan ku soo daafurnay waana barnaamij wuxuu ahaa runtii maarta aad iyo aad muddo dheer wasaaradda ka soo shaqeynaysay waan rabinaa hawlwadeenada wasaaradda ka soo shaqeeyay siyaasada dareerka bulshada oo aan ilaalinta bulshada oo aan saxinay September 2019kii marka runtii waa wax badan oo laga soo shaqeynayaa marka wixii baa isku yimid Abdi Asaal Guuleed Shabeelle TV.